barasaabka gobolka saaxil maxamuud cali saleeban ayaa dhagax dhigay talo lagu xusayo mujaahidiinta snm iyo dadkii lagu iyo dad xasuuq loogu geystay taageeradii ay u hayeen ururka snm gudaha buurta sheekh ee degmada sheekh barasaabku hadal halkaasi ka jeediyey kadib markii uu dhagax dhigay taladaasi waxa uu sheegay in taladani lagu xusayo dadka uu taliskii siyaad barre ulaayay taageerada ay u hayeen ururkii halganka ku jiray ee SNM. Boor meel aad iyo aad taariikh weyn ku leh taariikhdii jihaadka ama halgankii dheeraa ee SNM oo halkan lagu dilay 25 qof lagu dilay oo loo dilayay taageerayaashii halganka ayaanu maanta halkan u dhexay. Yaa dowladda hoose ayaa isaguna halkaasi ka hadlay sheegay inay taladani muhiim u tahay in lagu xasuusto dadkii halkaasi lagu xasuuqay. Qaar ka mid ah eheladii dadkii lagu laayay goobtaasi ayaa iyaguna halkaasi ka warramay dhacdadaasi oo dhacday sanadkii 1984-kii. Ayaa waxaa lagu dilay 25 qof oo loo dilayay inay yihiin taageerayaasha halganka SNM. Waxaa ka mid ahaa aabahay Cabdiraxmaan Maxamed. Waxay noqonaysaa taladii ugu horreysay ee dhismaheeda laga dhagax dhigo degmada Sheekh ee lagu xusayo halgankii dib u xoreynta dalkani Soomaaliland ay horkacayeen mujaahidiintii ururkii SNM ee keenay xorriyadda dalkani Soomaaliland ku taamayo. Kariim Saciid Saalax, Home Cable TV, Berbera.